بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عاوة وأي بشو تهي صدحية طبعا بشي سقالات لبدا كن يلا بيا طبعا waxaan doonayaa inaan kelmad u diro maamulka waxshiga ah ee SNM ee ka taliya maamul goboleedka Naasa Hablood. Soomaalidu waxay tiraahdaa waagii baryaabo waaya leh. Horana anu waxaan ugu sheegay dadka reer Awdal war haddii uu qofku odhan waayo xanuun haysta waxa weeyaan xanuun kala loogu daraa. waxa weeyaan wali waxa inagu socda xanuunadii tijaabadii inaguna ma damqanayno laakiin maanta waxaynu joognaa halkii aynu ka damqan lahayn baynu joognaa walaalayaal mudan iyo marwooyin reer Awdal sidaynu ognahayba sanadkan 2012 sidoo u bilowday gobolka Awdal wuxuu ku caanbaxay gobolka lagu xidhxidho wariyaasha reer Awdal laga bilaabo January sanadkan ilaa imikada aan joogno imika inta wariye lagu xidhay saldhigga booliiska Boorama tira malaha saxaafadda adduunka waa xor qofku wuu hadli karaa wuxuu u gudbin karaa adduunka wixii ka dhacaya dhulka uu joogo maanta waxa ka dhacay Boorama waa wax aan loo dul qaadan karin qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya ama reer Awdal State-diina uu ka damqanayo way maanta waxa saldhigga Boorama lagu xidhay laba wariye oo kala ah Haashim Sheekh Cumar Good iyo Mursal Cumar oo u kala shaqeynayay Somalisat iyo TV-ga la yiraahdo Bulsho nimankaasi cid ay wax ku yeeleen ma jirto waxa kaliya ay sheegeen wax Soomaali ku saabsan de Soomaali waynu wadanahay nin Soomaali diidaya waa kow Soomaali diid waa wax yaab la weyn waa midabkii baa kugu yaala afkii baad ku hadlaysaa diintii baad la wadataa Soomaali ninka diidaya meel Soomaali ka tagaan uma garanayo laakiin maamulka waxshiga ee SNM hadduu isagu de Soomaalinimada diiday ma aha dadka inuu ku qaqabsado Soomaali maxaad u noqoteen dadka reer Awdal waa dad Soomaaliya inta qof kasta oo reer Awdal uu nool yahay de Soomaalinimo afkiisa ka dhigi maayo marka nimankaasi haddii ay wax yeeleen oo ay wax ka sheegeen nimanka SNM ee maamul goboleedkaasi Naasa Hablood garbay ba ahaan lahayd oo nimanka garba lagu xidhi lahaa laakiin kaliya waxay u gudbiyeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo adduunweynahaba heerka ay ka taagan yihiin dadka reer Awdal dawladda dhalatay ee Soomaaliyeed wax kale oo ka hadleen ma jirto oo aan Soomaalinimo ahayn Soomaali waan ku dhaataa oo waan ku dhaadanaa ilaa maalintii gobonnimo aan qaadanayna waxa weeye Soomaali weyn baan anagu waligayba ku dhawaaqi jirnay wax kale oo nimankaasi sameeyeen ma jirto waxa lagu haystaa waxa weeyaan maxaad magaca Soomaaliyeed u hadal qaadeen waa reer Boorama ama dadka reer Awdal waa dad Soomaaliya way hambalyeynayaan wax kasta oo wanaagsan oo u soo hoyda ummadda Soomaaliyeed ama u soo hoyo nin Soomaali oo daacadi hadda ka hor waxa lagu xidhay saldhigga booliiska oo xasuustaa laguna dilay oo gar iyo magla'aan kaga tagay magaalada Boorama wariye la oran jiray Maxamed Cabdilaahi oo maantada xataa ayna ogeyn miyuu nool yahay mise uu dhintay laakiin maalmaha kamida ay ka jawaabi doonaan wixii ay ku sameeyeen waxa kale oo ka dambeysay gabadh wariye ah oo u shaqeysa waliba iyaga oo u dhalay wariyaha caanka ah ee reer Awdal ee Caafi warde wax Soomaalinimadii haddii la isku dilayo Soomaalinimadii haddii la isku xidhayo Soomaalinimadii haddii la diidayo war annagu reer Awdal haddaan nahay Soomaali marnaba ma diidayno nagamana suurowdo waxaan u sheegaynaa markaa maamulka SNM ee Naasa Hablood in ay shuruud la'aan u soo daayaan labadan nin anoo ku hadlaya magaca
maamul goboleedka awdal state waxaan leeyahay maamulka naasa hablood ee SNM waa in uu labada wariye ay ku soo daayaan shuruud la'aan haddii shuruud la'aan lagu soo dayn waayo ha ogaadaan in wixii ka yimaada ay iyagu mas'uul ka yihiin hadday yihiin SNM iyo inta ku hoos jirtay la shaqaysata dadka reer awdal waxaan leeyahay maanta waxay taasi idinka marakacaysaa taa maanta nimankaasi lagu xidhay ee Soomaali maxaad u hadal qaadeen lagu xidhay war Soomaalida reer awdal waxay u hambalyeynayaan waxa Soomaalida u yimid wanaagsan oo madaxweynaha yimid ee Xasan Maxamuud way hambalyeynayaan waxay hambalyeynayaan mataqaanaa baarlamaanka ay hambalyeynayaan dawladda soo socotay hambalyeynayaan wax kasta wanaagsan oo yimaada hambalyeynayaan haddaba dadka reer awdal waxaan leeyahay maanta waxa joogtaan halkii ugu dambeysay baad maraysaan hore waxaan u yidhi war haddii lagugu dayo oo damqan weydo odhan weydo tu ka daran baa lagugu day waxa weeyaan dee halkii u dambeysay baynu maraynaa in carruurtiinnii iyo xidiin baratay ee idinka idin anfacaysay ee adduunka idin la socodsiinaysay ee isu kin xidhaysay idinkii adduunka haddii hortiinna lagu qabsanayo lagu xidhxidhayo waxa weeyaan dee wax idin hadhayba ma jiraan war anu waxaan leeyahay reer awdalow war fadhiga ka kaca war carruurtiinna wax u qabta dullinimada ka qaada carruurtiinna war isgarab taaga maamulka awdal state calanka qaata Soomaali wax la qaybsada gobol baa tiin ka tirsan Soomaali weyn oo la yiraahdo awdal state dawladda federaalka ka tirsantiin wax gacan idin soo mara cid kale gacan idin soo marta maxaa idin hoos dhigay war ka kaca fadhiga oo garabkiina Allaha galo aan gacmaha is qabsanno ilaahayna wayna garab gali waayo waxa la yiri ninka gurigiisa loogu yimaado ee reerkiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa loola yimaado faraxumayn ee ka hadli waaya waa dayuus wariyayna noqonin kuwa la sheegay dayuusyada ee carruurteena iyo haweenkeena iyo hablaheena iyo inteena inoo adeegaysa wax inoo baratay aynu difaacno oo aynu u kacno inamadana waa in laga soo daaya xabsi kasta ugu dhaqsaha badan leh wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh